kana uu siirku uu dhalayna assistantka uu magacaabay hay-adda CAR wasaaradda ugu attach garaysan wasaaraddana shaqaalaheeda kama mid ahayn. Waana musuq maasuqa halka ugu hooseysa ee ugu foosha xun leh in qofkii u dhex noqon lahaa ummadda ee malaayiinta dhallinyarada ee reer Soomaaliland dhex noqon lahaa in dee uu ka bilaabo cadaalad darridii ugu weyneed aqalkiisa. Inankaasi dee inimada reer Soomaaliland buu la mid yahay, laakiin xaq uma laha inuu aabihii isagoo shaarkii wasiirkii ummadda ka dhexeeyay xidhan inuu shaqo gaara siiyo. Waana cadaalad darro weyn, waana eex weyn, waana nasiib darro weyn oo muujinaysa in dhallinyarada Soomaaliland ay ka quusato qarankan oo ina tusinaysa in inta shaarka dowladda xidhani ay uga sadburso inta kale ee aan shaarka dowladda xidhnay. waxaad ka soo qaadaa sagalay inanka dhiganaya 12 sannadood wax ee jaamacad galay ee digrii qaatay ee aan waabihii wasiirka ahayn ee duruuf adag lagu soo koriyey ee shaqada hadduu tartamo heli lahaa ee laga sooro inankan kale aabihii uu joogo wasaaradda ka waran moralkiisa saaka. Weliba way badan tahay, dhacdooyin badan oo noocaasina way jiraan. Cadaalad darraduna meel weyn bay maraysaa. Dalkana shaqooyi waaweyn iyo shaqo abuur weyne kama jiro oo dhallinyarada Soomaaliland ay ku badbaadinayso mustaqbal lagu samaynayo. Inta yaree jirtana waxaad moodaa in gaara lagu koobo. Marka ay haddaba sidaa tahay ee dhallinyarada Soomaaliland sidaa loogu kala sadburinayo, wuxuuma iska noqonaysaa ragrag caruur la korinayo, maadaama aan daah furnayn ma loo tartamaynin. Sidaan warar xogogaara iyo ila xaqiiqaan ku helay, ninkaa dhallinyarada wasaaradda kama tirsanayn. Shaqaale badan oo waxa jira wasaaradda oo qaban lahaa shaqadan loo diray lamana xayeysiinoo looma tartamin, oo itixaan hadduu kusoo bixi lahaa sidii afuran loo tartami lahaayo halkaa laysugu keeni lahaa dhallinyarada Soomaalila xaq buu heli lahaa. Laakiin annagu waxaan u aragnaa inay tahay masuq maasuq, inay tahay eex, inay tahay qabyaalad, inay tahay qaraabakiil, inay tahay halkii ugu foosha xumayd ee ugu nasiibka darnayd ee dhallinyarada Soomaaliland ay niyad jab weyn ku ridayso. Dhallinyarada Soomaaliland muddooyinkii u dambeeyey waxaa dalka ay uga yaacayeen adeeg xamar, barkood xamar tegayeen, barkood ay meelo kale u taariibayeen, barkood ay u niyad jabayeen. Waa 9 sano intaa kulmiyo joogay sixigtay cadaalad darradii Soomaaliland ay waxa weeye ka jirtay. Muse Biixi inankiisa iyo inanka suuqa joogayaan waanu simannahay qarankan xuquuqdiisa, shaqadiisa, khayraadkiisa, ayo cashuur bixiyaal baanu nahay, xaq baanu qaranka ku leenahay, xuquuq ayay dhallinyarada Soomaaliland ku wada leeyihiin. Laakiin dee haddii loo kala sadburiyo oo loo kala naas nuujiyo, waxa meesha ka baxaysa transparentigii iyo sinaantii iyo cadaaladdii Soomaaliland ay doonaysay. Qarankani ummadan cadaalad baa deeqda, sinaan baa deeqda. Soomaaliland inta la doonayo sagalay in lagu ilaaliyo midnimadeedii wadajirkeedu waa cadaalad. Haddii shaqada yeele wanaagsan ee wasiirku arko uu dhaho inankii saameynayna waa adeer yahay gal, dee cashuurta maxaynu ku bixinayna? Soomaahu ragrag caruur kale u korinayo oo waxa weeye cashuurta u bixinayo in waxa weeye cid kale ay dee qarankan faa'iidadiisa iyo duxdiisa ay hesho. Inanka low yacadda jooga iyo inanka laasqori jooga shaqada maanta wasiirka biyuhu inankiisa siiyey waa u sinnaay, xaq bay u lahaayeen. Inanka laasqori jooga, inanka low yacadda joogana in tartamaan oo itixaan galaan oo kasoo baxa uu qaato ayuu xaq u lahaa.